السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو الدنيا تونيفو وهذا كلا سعطان وراركي ودن بي عالم كه إيا سومالي ده انتباه كسو دوادة قضبه لحرير حالة دوادن كيثو بيه أو آن هل كان كسو قادي دون ومالي نموه تلادا تاريخ دون ايكو بيغان تهي صدن يكو ده بيش سيديداد سند كنا ويهي لبدا كون لباتن إيا كو ده halka uu sanadka hijriguna yahay 1443 bisha koobaad ee muharram 23-keed qodobada aad barnaamijkan ku maqli doontaan waxaa kamid ah dhamaan wararkii la xiriiray dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga wadanka Ethiopia iyo waxaabaha ka soo kordhay arrimahaasi maamulada deegaanada wadanka Ethiopia oo baaqay kala duwan dadka shacabkee deegaanadooda u diray waxaa kala too aad maqli doontaan hay'adda USAID oo dhaleeceyn xoog badan u jeedisay kooxda Tplf waxaa kala too aad halkan ku maqli doontaan iyadana deegaano ay kooxda Tplf weeraro ku soo qaadeen dawladuna ay sheegtay in ay ka hortagtay wararka la xiriira dhinaca dagaalada ayaad ku maqli doontaan hadii uu guul la saamaxo waxaa kala too aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira safaaradaha wadanka Ethiopia ee dibadda oo iyaguna bilaabay olole dawladda federaalka lagu garab istaagayo iyo dibad baxyo arrimahaasi la xiriira waxaa kala too oo aan halkan ku soo qaadan doonaa qodobka ugu weyn xaaladda wadanka Ethiopiana ah maanta ilaa caawa aha waxa uu yahay xilliga dawladda federaalka Ethiopia ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo xukuumadda cusub soo dhisayo oo la shaaciyay xilligaasna waan ka hadli doonaa iyo waji cusub ama waa cusub oo Ethiopia u bariyay kuwaas iyo kuwa kale oo ayad halkan ku daawan doontaan daqadaha soo socda hadii uu guul la saamixay ku soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si kasoo muuqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga dhinaca Facebook followna soo dhaha sidoo kale to YouTube kana ku soo biira aan ku bilownay maamulada wadanka Ethiopia sida deegaanka amxarada goboladiisa kuwa kan ka jira iyo sidoo kale to dowlad deegaanka Gambela iyo kilala kale to ayaa waxay dadka shacabka ay deegaanadooda ugu yeerayaan in laga wada hortago kooxda Tplf oo ay ku sheegeen inay tahay kuwa xargagixisa waxay dadkooda shacabka ka codsanayaan inay soo sheegaan cid kasta oo kooxdaasi waxa ay u maleeyaan meel ku arka si looga hortago dhibaatooyin deegaanadooda soo gaarta deegaanka Gambela oo dhawaan looga dhawaaqay urur ka soo horjeeda maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo dawladda Ethiopia ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo dhaqanka Tplf mid la mid ah ama u eg la timaada sidoo kale tan doonaysa in ay qalalaaso iyo carqaladeyn ka sameeyso deegaanada Gambela sidoo kale to maamulka deegaanka amxarada ayaa dhankooda kulamo kala duwan oo ay ku qabteen deegaanadii dhawaan dib looga la wareegay kooxda Tplf waxay sheegeen in loo baahan yahay iskaashi buuxa si kooxda Tplf looga adkaado waxa ay kooxda Tplf ku eedeeyeen tacadiyo kala duwan oo deegaanadan ay ka geysteen halka Tplfna ayna arrimahaasi wax faahfaahin ah bayaraatee ka bixinin hay'adda USAID ee gargaarka caalamiga u qaabilsan wadanka Mareykanka ayaa waxa ay eedeyn weyn u soo jeedisay kooxda Tplf waxa ayna sheegtay in dhibaatooyin ay u geysteen xarumaha hay'addaasi ay ku leedahay qaybo ka mid ah meelihii ay dagaaladu ka dhaceen waxay sheegeen in boob iyo burbur baahsan xarumahooda loo geystay taas oo ay ku sheegeen inay tahay waxaan loo dulqaadan karin kooxda Tplf ayaa gabi ahaanba arrimahaasi beenisay waxayna ku sheegtay kuwa waxba kama jiraana oo sumcadooda wax loogu dhimayo dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia inta aynaan u gudbin safaaradaha wadanka Ethiopia ee wadamada dibadda ayaa waxay dhigayaan dibadbaxyo kala duwan oo dadka qurba joogta wadankaasi ay dhigayaan taasi oo loogu talagalay in lagu garab istaago dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda wadanka ka taagan dawladda lagu garab siiyo sidoo kale tan waxay banaabaxyadan kaga soo horjeedaan kooxda falaagada ee Tplf waxa ugu dambeeyay safaaradda UK oo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen isugu yimaadeen dadka Ethiopianka iyo jaaliyada wadankaasi taasi oo looga wada hadlay arrimaha la xiriira dagaalada wadankooda ka socda iyo sidii dadka qurba joogtii
ay qayb uga noqon lahaayeen safiirka wadanka UK u qaabilsan Ethiopia ayaa waxa uu dadka shacabka u sheegay halkaas isugu yimid in kooxda Tplf oo dhibaatooyin gudaha iyo dibadda intaba adeegsanaysa ay doonaysaa inay wadankooda burburiso loona baahan yahay in ay ka hortagaan wali waxaad la socotaan dunida 24 oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Ethiopia. Dhinaca dagaalada intaynaan aadin hadii aynu aadno ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxaa muddo laga sugayay xilliga uu soo dhisi doono doorashadii uu galay kadib xukuumad cusub oo talada wadanka Ethiopia si hawadisa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisi horeeto oo waqtigu ka dhamaaday mar horeeto balse xukunku siisima doorashay dhawaan qabteen la doonayay inay xukuumad cusub soo dhisaan ayaa waxa ka hoosgacay dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka taagan wadanka Ethiopia. Baarlamaanka wadanka Ethiopia ayaa waxa uu shaaciyay in 4 bisha Oktoobar la soo dhisi doono xukuumad cusub oo wadanka Ethiopia samata bixin doonta taasi oo noqon doonta xukuumad loo wada dhan yahay oo dhinacyada kala duwan ee Ethiopia iska wada dhaxarkaan. Dadka shacabka ah ee wadanka Ethiopia ayaa si weyn uga dhursugahayay xilliga la dhisi doono xukuumad cusub taasi oo xaaladda haddii xukuumadda cusub loo cusboonaysiiyo ama Abiy Ahmed uu xukunka mar kale dib ula wareego ka dhigi doonta in uu qaadi doono guluf weyn oo wadanka Ethiopia sidii uu ku maamuli lahaa uu ku talageli doono kuna qabsanayo. Baarlamaanka wadanka Ethiopia ama aqalka federationku waxa ay sheegeen in ay doorashadaasi kadib xilligaasi la qaban doono dowladda cusub ee la soo dhisi doono iyo sidoo kale to xukuumad halkaasi lagu soo dhiso. Tan waxay ku soo aadaysaa iyada oo gudiga doorashooyinka wadanka Ethiopia ay qaar ka mid ah degmooyinka deegaan doorashooyinka wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo dhawaan uu muranka dhacay la sheegay in dib loogu noqon doono diiwaangelintii waxaana ka mid ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee jigjiga iyo degmooyin kale oo la sheegay in diiwaangelinta dib loo bilaabi doono kadib cabashooyinka yimid xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna taasi keentay in dowladda federaalka iyo gudiga doorashooyinka ay dib arrimahaasi gabi ahaanba ugu noqdaan sidii xal ugu heli lahaana ay la yimaadaan. Dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday waxa ay yihiin kuwo aan waxba la isula harin dhinacyaduna ay ku doonayaan in ay xaaladda wadanka Ethiopia midba midka kaleeto uu kula wareego. Xoogaga Tplf ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaano horle oo deegaanka amxarada ku yaalla iyo sidoo kaleeto deegaano ku yaalla deegaanka canfarta. Maamulka deegaanka amxarada ayaa dhankiisa beeniyay wararka Tplf ka soo baxay ee sheegaya inay deegaano kala wareegeen kooxda amxarada iyo ciidamada militariga wadanka Ethiopia balse waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi ay dagaalo culusi ka socdaan ilaa iyo haddana aysan jirin dhinac wax u dhacay marka la fiiriyo in ay weli dagaalo xoog badani socdaan. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo iyadu doonaysa in maalmahaasi ka horreeya xilliga la filayo in dib xukuumadda loogu dhiso wadanka Ethiopia inay ka gaarsiiso ayaa dagaalo xoog badan kooxda Tplf kula jirta laakiin kadib markii ay dhinacan waqooyiga iyo deegaanada amxaarada xuduudda ay deegaanka Tigreega la leeyihiin riixeen waxaa soo baxday in deegaanka canfarta ay iyaguna dhul badan ka qabsadaan halkaana dagaalo culus ay kaga qaadaan iyada oo halkaasi uu ka dhashay barakac baahsan oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka deegaanka sida ay wararku sheegayaan. Dowladda federaalka way beeninaysaa mar walba in deegaano dagaal laga qabsaday laakiin kooxda Tplf mar walba waxaa jirta in inta badan dagaaladii ugu dambeeyay ay iyagu yihiin kuwa guulaha leh. Dhinacyaduna guulo ayay kala sheeganayaan mar walba ilaa iyo hadda cid iyaga ka madax banaan oo sheegi karta ama xaqiijin karta arrimahaasi ma jirto. Warbaahinta maxalliga ee madaxa banaan ee wadanka Ethiopia ayaa iyaga laftoodu ku jahwareeray wararka la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia maadaama inta badan ila wareedka la xiganayo ay yihiin laba dhinac oo midba midka kaleeto uu guul ka sheeganayo.
dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyadu waxa ay sheegaysaa in jabkii u dambeeyay kooxda TPLF u geysteen halka kooxda TPLF ay sheegayaan inay iyaguna dhankooda jabkii ugu weynaa u geysteen dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka amxarada kulamo kala duwan ayaa ka socda deegaanadii ay lagala wareegay taasi oo dadka shacabka dib loogu soo celinayo waxana dadkii halkaas ku barakacay oo aad u tiro badan gargaar bini'aadamtinimo gaarsiiyay maanta hay'adda UNICEF ee qaramada midoobay taasi oo gargaar noocyo kala duwan ah u qaybisay iyada oo kaashanaysa maamulka deegaanka amxarada oo hoggaaminaya madaxweynaha deegaanka amxarada dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ilaa iyo hadda war lagama hayo xilliga ay soo gabagaboobi doonaan xisaduna maalinba maalinta ka dambeysa waa mid ka sii dareysa arinta dawladda ay maanta ku dhawaaqday dib u soo dhisida xukuumadda ayaan loogin waxay arintan ka bedeli doonto dagaalada ay dawladdu ku doonayso in ay ku qabsato xaaladda waddanka Ethiopia ayaa xaaladda waddanka inay dhibaatooyin hor loo horseedaan laga cabsii qaba inkasta oo dadka arrimaha siyaasadda indhindhay ay wali ku adkaysanayaan inayna ka fursan doonin in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo dhinacyadu ay si toos ah u wada hadlaan si xal waara looga gaaro xaaladda waddanka iyo xasaradaha noloshan guud ahaan intaas waxaan xilligan ku soo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Ethiopia tan iyo kulantii dambe waa baahda dunida oo idin la sidaasiyo amaana Allah.